تو عنو ونكسن داوضي عشي ذا قيمها قدر انت يحشم تديرقا نغمضان ميل والبوذة دوين هدافيه سكا قسوغان تهين يولي بوقت والبوذ قسوغان تهين كسو دوادة برامش كي حلقة يحدقا وبرنامج آن قط لقلينا كم مددالينو إنتي نتعال إني مددالو تو برنامج كوا حنذي كوجس وجد بنتنا دنا عيادة كل دوان ولاية هاي فانكو هذاي تايم سيشن هذا آن ككاه جي جسم مالي ذي دكان تاي سدوا كلا أبو أنا ذا إيه فنانين تعود كده بقاله وحا هبين كان عاوة آن إذي كسو قد بندونا برنامج كان برنامج حيسالو انتي نبادني أي آدوغا هلي دونتو هدو إيه بها ودلا يدمو هالكاد نغا داوان إيسانو شبكة دا عالميغا إيه هورار مرتي إيه مددالو وحا برنامج هيدي سو دياري سيدي ندادي هيني سهرتينا نلا تاغن واسما يا شخص حاق عمر والبهيغانو أحسيدي يدي رالي قلن لهايد إيه برنامج كي حلقة إيه حدقا barnaamijka xulka iyo xidiga habeen kan caawa waxaan idin ku soo marti qaaday waan hortiina keenay doonaa in badan oo idin kamida markay aragtay inay muuqiisa umu soo doonta aniga hube waa ismaaciil maxamed barxad ismaaciil danan waa musician da'yar waa fanaan da'yar oo cod macaan inta ugu badan soomaalida inta fanka jecelna taageerayaashiisa yihiin habeen kan caawana wuxuu idin wadaa heeso aan idan hore u arag oo waxa loo dhan jiray daawaha laga soo qaaday in badan oo idinkaydi kamidana waxaan filayaa heesahaasi in aad aad u xiiseyn doontaan waxba yaan hadal idinku daalin aan u yeedho ismaaciil maxamed barxad ismaaciil danan hay ismaaciil habeen kan caawa taageerayaal badan baa ku sugaya had wada wallahi waxay ku farxaan in heesa cusub inaad wadan horaad igu sheegtay daawadayaashana waan u sheegay habeen kan caawa ah marka koowaad ku soo dhawow barnaamijka xulka iyo xidiga iyo hawraar مرتي iyo madadaalo dareenkaaga caawa ka waran wallahi aad baan faraxsanahay ma sha Allah waan ku dhawahay barnaamijka aad baan maasantahay walaal hawad baad faraxsantay ma binka dalatay haani hoowan maleenaya aad baad maasantahay en heesta kubad baan ku furidona heesta aan isleeyahay habeenkan caawa furitaan haa noqoto waxa la yiraahdaa 10 taabi waxa la 10 taabinaya ismaaciilo wallahi horta heestan waa hees en tala ah talo ha ka yala la talinaya manaftaada manaftaala la talinaya dadka la talinaya ad waa hees in badan rumaantii taladaasina kulli waa tala jacayl kulli ha sama ha tala jacayl loo noqon kartaa talo qof kale loo direyno way noqon kartaa magaranaysa marka heestaasan en ayaan la ahbiina talada qola qaadimaa tahmaatay aad magar aad soo qabatay en tamantaabi erayadeeda wallahi erayada heesta waxa iskale abuun taayir on aadu ka alaay rumaanti saahib maannahay oo Australia ku nool walaadu salaamayo waxa iskale Shaafici Yusuf Abdulle laakiin macalin weyn oo ustaada rumaanti halkanaan aad ugu salaamayo oo magaciisa la yiraahdo Mustafa macalin Aidid ayaa halkan iskaron aad u salaamayo muusikan waxa tumay macalinka weyn Axmed Weli Ibrahim Furumle aad baan wada salaamayna dhamaantood barnaamijkan oo salaamaya adigana heesti 10 taabaan wali ka sugeyna روحي تسقى دا دادكو
dadku tiigsadaayo tacabiyo aqoonba aqoonba inta loo tartamaya qalbigii ku tabaya nafta lagu tolaayo tilma toosanaani wixii tagay ilow
dhimashadiiso ismaaciil wixii tabay wixii tagay ilowo adduun tabashadiisa iyo tabantaabiayasamaha heesta waxaaba ka muuqatay inay ahayd hees xiise leh oo xamaasadu le waliba intaasi waxaa usii dheeraad inay ahayd hees qiiro leh oo dareen lahoo dadka jacaylka dhabtaahi uu ku dhacay ay garanayaan markaa micnaha heestaas ay leedahay ismaaciilo heestaasi inaba caadi mahayn horta aadna markaad qaadaysa inaba caadi maadahayn heestaa kasoo gudubnay haatan su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay dadka qaar waxay is weydiiyaan ismaaciil ma sportisba talow sportiska sidee isku tihiin maya anu anu daawado mooyaane ma ciyaarayaa weliba isku dayda inaad kubad ciyaarto xagga ciyaaraha yaraan haa yaraantaa laakiin badan mar hore dambeys waa sax laakiin waxaad tiri waan daawada waan daawada haa daawashadaasi laftirkeedii su-aali kasoo dhexbaa aye ma jirtaa kooxaad aada u taageer haa real madrid kooxda la yhaha maad utaa maxaad iga soo horjeeda soo maha soo maha way real madrid koox ballaadhan weeyaan aad iyo aad waxaanay ku taalaa dalkaasi spain wabata real madrid waa caasimada dalkaasi spain kooxda real madrid qofaad aada xulkaasaad gooni uga sii taageertaa ma jirta ha wallahi ciyaartoy aanad jeclay baa jira karim bensimo oo nambar sagaal wuxuu dhaco kasoo gudub ciyaarihi heeso jacaylo badan baad qaataa aad iyo aad jacaylka iyo fanaankana ma kala barnaadaan bal bugaagta jacaylka ma akhrida maya maya ma akhri ma akhri waayo mar haddaad ku esiisa sababtaad u akhriyi weyda maxay tahay haye bugaagtaas bug kale waan akhrisan oo way fiican tahay inaa horta maxayd inay way fiican tahay in la akhriyo horta bugaagta jacaylka ya oo way dee qof kaste horta horta jacaylku cimeela kama maqna ya laakiin buugta jacaylka ma akhristaan waxaan doonayaa filimaanta ka warrasa isku tihiin waxaa daawataa noocyade ma hindiga ama maraykanka ama soomaaliga bal horta lababa waan daawadaa laakiin labaduna way sii kala fiicanyihin waan kala jecelahay filimaanta maraykanka iyo filimaanta hindiga labadaba waan daawadaa laakiin filimaanta hindigaan aada uga sii jecelay anu atoreyaal ma taageerta haa heritic russian ninka xooga weyn le allaylah heritic russian ayaa taageerta ismaaciil waxaa tahay qof sociala waxaa tahay qof aada u furfuran marka bulshada aada ku dhex jirto laakiin dad badanba waxay isweydiinayaan talo ismaaciil mararka qaar mu yara cadhoodaayo talo cadhoodu ilaa halkeed kula gaadhaa markaad cadhoodo inaan cadhoodo horta aada bay u adag tahay balse waxaanay dadka mar hadday yar canaaqan garanaysa hay iska yar adag tahay inay horey usoo noqdaan sidii hore alayla hala iska ilaaliya dadweyne ood maqlaysaan ismaaciil yaan hore looga cadhaysiin aad baad umahadsantahay ka xanaaqaa markaa waxay noqonaysaa dee inaa dhowr dhowrkiisanama hal maalin baad kacdaa dharkaad xidhato maanta haddaan is idhaahdo maanta ismaaciil hadiyad ha loo geeyo ama dhar maanta hadiyad ha loogu geeyo talo maxaad jeclaan lahayd in dharkaas ay noocee noqdaan ana waxaan ku keeni lahaa qamiis iyo maamad iyo way fiican tahay laakiin deeniyo inaan kusoo bixi waayaa dhici kartaa waan ku qurux badnaa laga yar qurux badan dad waxaas leeda carabta loogu haa haa wallahi laakiin dhar kale waan xidhan karaa haa fashionka kuwa dambe weliba waan xidhan karaa yoyo yoyona masiixigo weliba masiixigo aad baad umahadsantahay aad baad umahadsantahay dhinaca kaftanka aynu kasoo noqono waxaynu usoo noqonaynaa dhinaca heesaha heesaan haatan soo wadaa waxaa la yidhahdaa waqal jacayl hadday tabantaabi aragnay waqal jacayl waqal jacaylay jacaylka noocee dhankeed kaga jirtaa bal ahaynoo sheegay ismaaciil
waa hees jacayl ah, maasha allah. Ha, waa jacayl heestani aad ma garanaysa. Habeen anagoo heestaas waxay ku timid habeen anagoo guriga macalinka joogna axmed weli ibraahim furunle oo halkan ka salaamay macalinka ayaa abwaanka heesta taban taabi lahaa ee hadda heestii lahaa shaafici aha shaafici ayaa guriga ka maqnaa oo wiil ay saaxiib yihiin bay soo wada socdeen moogtahay oo magaciisa la yidhaahdo fanaan wiilna aan aada u salaamayo cabdiwahaab maxamed cumar booska oon aada u salaamayo aada iyo aada fanaan weynoo dayashana leh lagu dayaydo weyaan oon aada halkan ugu salaamayo. Markaa dhexdeyntu soo socday ayaa heestaasi shaafici ay magaranaysaa kusoo dhacday gurigu yimiday saasuma wada eegay markaa heestii anaa jeclaaday wadadu soo socday baa tiro heestaasi intuu dariiq talow dariiqa markuu soo socday maxay isku soo dhacay dadku isweydiinaya talow jacaylkaasi inuu heestan waqal jacayl timaado shaafici uu sameeyo aan idhaahdo ismaaciilna uu jeclaadu yidhahda aniga aan ku qaado heestaasi heestaasi kolley qiimay leedahay aad waxaan doonayaa wuxuu shaafici soo arkay inaba makuu sheegay niyo wuxuu igu yiri niyo anagu dhexda socda ma garanaysaa anu dhexda socday heestaasi sid magaranaysaa abwaaniintuna horta sidoodaba marbaad odhanaysaa nio masaj xagga cirkaaba lagaga soo diray dhexda anugu wadada soo socda guriga kasoo baxay ayaa ereyada inta hore ay timiday buu yidhi moogtay labada ereya ugu horeysa ay imiday intaan soo socday ilaa guriga soo gaadhayna biijka hore biijka markaa wax ugu cusub bay noqotay buu yidhi moogtay abwaanku markaa abwaanka heesta saasaa lagaga qaaday waqal jacayl laxankeeda ayaa iskale heestaa waqal jacayl laxankeeda waxaa iskale laxamiiste magaciisa la yidhahda maxamed miir xaaji oo ah xubin ka tirsan kooxda xidigaha geeska oon aada u salaamayo saaxiibna ammaanay maxamed miir xaaji ayaa laxanka saaray heestaas muusigana axmed weli ibraahim furunle macalinka tire allailah ninkaasi maxaa magac isugu tegay niyo magac bilaash kuma baxana waa la odhan magac bilaash kuma baxay qofku wuxuu dee ma garanaysaa tabcado ma garanaysaa ayuu unbaa ma garanaysaa lagu wici karaa marka waa qof wanaaga ma garanaysaa aad u fiican karaam allailah axmed weli kolley wuu qalmaa axmed weli ibraahim furulle waxaa la yidhaahdaa inta badan fankii soomaalida ee dhulka tegiyo kori soo kiciyay waana macalinkaagii su-aal baa halkaa igu soo dhacday lakiin hadda ku weydiin maayo waayo daawadayaashiiba waxay naga sugayaanaan idhahno waqal jacayl baa waatan iga qabta waqal jacayl bin daawadayaasha daawadsiinaynaa inaguna su-aalaheena aan isugu soo noqonaynaa farna kama qodna hayse sii dhigaya labadii iswaashay wadanuga caashaqa
ama weecinabidkood weynahayn haynaga dhigo labadii iswaashiin wada nuuga caashaq labadii iswaashiin wada nuuga caashaq ama weecinabidkood weynahayn haynaga dhigo rooba soo dananayaa la yidhaahda maxaa codkaaga danan loo yidhi wallaahi macalinkayga yaa kuyaase yidhi danan wallahi waxaa laygu bixiyey maalmamaa ka mida ayaa waxaanu tegay nin macalina waxaan u qaaday dee heesihii iyo wixii hayii o dhan horta isaga maalintaa kusii daayay ma garanaysaa an yidhi waxaasaa dee adeer haya ma garanaysaa markaasuu intuu ii fiirsaday ii fiirsaday ii fiirsaday codkaygii iyo wax walba intuu eegay buu yidhi niadu danan baa tahay taana kaaga marqaatiyaba ismaaciil heesaha markaad qaadayso abwaanaa kolay kuu dhiiba ma jirtaa abwaan heesihiisa kugu badan yihiin oo inta badan kugu soo noqnoqda oo aad uba badan tahay qaadista heesihiisa wallaahi way jirtaayo waxaa jira abwaan heesahayga gebigoogaba laba markaa loo qaybiyo weliba heesahayga dhifdhif mooyaane dhowr mooyaane gebigooga heesahayga abwaan lebaa jira markaa taas waxay cadeynaysaa inuu yahay abwaanka aniga ee khaaska ah abwaanka ani magaciisa waxaa yidhi maxamed cabdillaahi geestiir oon aada u salaamaya adeer aad baan ku salaamaan ku leeyay abwaankaasaa heesahayga ugu badan dhowr tiro kooban mooyaane heesahayga gebigoogaba isagaas kale alaylah anagana aada baan u salaamaynaa ismaaciilow dhinaca uli su-aalihiin kusii soconaya rabaayada qabiyo ma daawatay ha wallahi aada si fiican maadaama tiri rabaayada qabiyo naanu aada u taageeraa rabaayadaas aada baan ugu celceshadaa markaa rabaayada horta markaan dhinka eegana hooyadiibaa aada u jecel hooyadiibaa aada u jecel runaantii marka hooyadii baan inta ugu badan la fiirsan jiray oon daawan jiray markay daawanaysa mar walba la daawan jiray mogta maka fahantay riwaayada waxay ku socotay walahi riwaayadaasi waa riwaayad ka hadlaysa aduu dhaqanka runaantii waana wacyigelin riwaayadaas moogtahay waxayna ka hadlaysaa aduu dhaqan uun inta ugu badan waxaan kaa odhan karaa wacyigelin bay dadka u tahay riwaayadaas waa tahay
basra ismaaciil soomaale hooyada ismaaciil dana waana kaabaha fankiisa waa halkuu ka soo aasaasmay haye maxaad bal hooyo macaa odhan lahayd wallahi hooyadii inaan jecelahay unban dee mar walba ka hadli karaay waan u sheegi karaa wayo waan ku jecelahay waan ku xiisay horta qof hooyadiina waa qofka maxaydana fankayga marka loo eego garab badan ugu siiyey ma garanaysaa waxaan heesaa markaan xafidayo marmar ah iyada ula tagaabaa jirta buu ilaahda wuu ka warsadaas ugu iga siisa macluumaado ama way fiican tahay ama ma fiicnay tiraada aad baan hooyadu salaamaya runahantii dhammaan walaalahay aad baan usalaamaya ismaaciil ugu dambeyn waxaan soo gaarnay halkaan ugu necbaa barnaamijka bal markaan ku leeyahay waxa weeyaan inaan soo gabagabeynayna barnaamijki ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan fursad ku siiyo yaad jeclaan lahayd habeenkan caawa inaad halka uga faa'idaysato tolkayba halka salaamaya horta tolkayga oo ah kooxda fanaaniinta xidigaha geeska iyo fanaaniinta soomaaliyeed ya aan isku tolkanahay baa aada u salaamayaa kooxda xidigaha geeska oran mid iyo laba ka sheegiin dhammaantood aan salaamayo ayaan marka horeysa aada u salaamayaa waxaan salaamayaa ummadda muslimka intay taageerta ayaan u salaamayaa inta jecel kooxda xidigaha geeskana aada baan u salaamayaa waxaa kaloon ka salaamayaa hawraar media production ugu horeeyo injineerka weyn cadir ismaaciil cabdi iyo hawraar anigoon kala reebin dhammaantood aada baan u salaamayaa waxaan salaamayaa mustafa suleymaan morgan qaadiro dhammaantood aada baan uga salaamayaa hawraar oo dhan waxaan xagga ka salaamayaa asxaab macalinkayga horta kow oon runaanta aad ii bilaawi karin injineer saciid iyo marwadiisa ayaan aada baan u salaamayaa run ahaantii dhammaan faamiligayga aada baan u salaamayaa axmed weli furulne faamiligiisa marwada dhashay axmed weli furulne hooyadiis khadre axmed aadam xaaskiisa asmaax ismaaciil caruurtiisa amiin yare aada baan uga salaamayaa dhammaantood dhammaantood annagana sidoo kale aada baan u salaamaynaa haye waxaad ilaabisaa ma jirta ama hadhow qaan lagu qabsada dhammaan asxaabteeda saaxiibka cabdijabaar cabdi cumar oran aad ilaahi maxamed cilmi fuaad faysal cumar dhammaantood aada baan u salaamayaa horta runaanti inta asxaabtayda inta itaqaana anuun kala reebayn horta aada baan u salaamayaa cidna aysan hadhowta laga qabsan baan leeyiday cid walbaidinma ilaabn qalbiga in salaamay ha alla ilaha aad baad umahadsan tahay anaguna sidoo kale aad baan ku salaamaynaa barnaamijkan iyo barnaamijka xiise badan insha allah intaan isugu iman doono waa barbaarta hawraar murti iyo madadaalo ugu horeeyo injineerka cabdiruus ismaaciil cabdi sidoo kale morgan baan aada u salaamayaa farsamaduna waa sidoo kale cabdiruus ismaaciil cabdi waxaa idin soo jeedinaysay anigoo ah sumaye sheekh isxaaq intaynu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat waan ku jecelahoo runtii waan qiranayaa haddaan ku waramo wahay waayahayga wacane adiga ku sawiro alla wacane adiga ku sawiro haddaan ku waramo wahay waayahayga wacane adiga ku sawiro alla wacane adiga ku sawiro habeen iyo waaga subax waqtigii la jooga baryi
gaga iyo wahyahaga feeraha wahyahaga feeraha habeen iyo waaga subax waqtigii la jooga baryaan kugu waraystaa utaabta wajigaaga iyo waxyahaaga feeraha waxyahaaga feeraha Better hug.